السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود وذول الليل وحن الهدل وليل كن شيخ ليبان علي وحن نقد أمانة سان كلنالك شيخ ليبان علي سود وذول الليل ولا الله شرفت بدن مع ميشي يا أصحابته وحرمبا sida nooga baratanba markasta waxaan jecelnaa wixii wanaagsan wixii fiican wixii khayr ku jiro wixii niyanfacay wixii aad daneenaysaa waxaad rabtaan iyo waxaad xiiseynaysaanba inaad naga heshaan maanta walaalayaal waxaan soo booqday kamo si kamo dadka igu xiran walaalaha oo macaamiisha markasta waxay daneeyaan si kamo sida ogtiinba walaalayaal waa idan dambe dadka si kamo ay u bateen waxaad moodaaba isleey inaan nacay buuqeedii cariirigeedii wasaqdeed si kamo waxaa ka soo socota walaalayaal istaadiyo oo ka fiican istaadiyada kale meelaha ku yaala dhulka si kamo waa dhul hawalow fiican oo aada waasic ah guryaha laga dhisaayo khaasatan kambanigeena wuxuu ku soo kordhiyey isleey meel looga cararo nairobi meeshaasna waa intee waa sikamo sikamo walaalayaal waa xaafad aada u fiican dadka islii ku daalo ama ku caajiso ama cariiriga islii iyo qaaliga ku noco inay helaan xaafada ayaga u go-an u madax bannaan meelay ilmaha ku dheelaan meelay ilmaha ku socsocdaan meel waayeelladay ku socsocdaan iyo meel dadka ay ku hawo qaataan islii cariirigeeda batay baryahan waxaa loo batay waa sikamo dadka inta badan igu xiran waxay markasi weydiiyaan ayna jecelyi inaan uga soo waramo sikamo sikamo walaalayaal waxaad ka helaysaan guryo taya leh aada u casri ah kambani turkina ay dhiseen mid ayaan ii sheegayaa walaalayaal dad waxaa soo batay waayadan fiidiyoyo soo duuduubo oo lacag ku raadiyo oo dhaho sida loo dhisaayo sikamo waxay noqonaysaa isku mid ama isku dhiseen baa loo dhisee ama istaadiyada oo sikamo isku si baa loo dhisee taas walaalayaal wax ka jira male istaad kaste iyo kambani kaste wuxuu leeyahay model iyo dhiseen u gooniya annaga walaalayaal kambanigeena wuxuu leeyahay model iyo dhiseen u gooni aan kambani kale awood u lahayn inuu dhiso haddaad rabto guryaha nuucana arkaysid videogan aad ka daawanays ama videoyadeeda kale aad ka soo aragtay waxaa la keli leh kambanigeena keliya yeese dadka qaarkood ni ii sheekeen oo dhihin baryahan sikamo isku nuuc baa loo dhisay wax ka jira male isku nuuc uma dhismaayaan maxaa dhaca kambani kaste wuxuu leeyahay model iyo dhiseen u gooniya annaga waxaan ku soo kordhina walaalayaal bulshada dhiseeno cusub oo annaga keligeen la kownah oo kambani nooga daydala laya ama kambani keena waxaan isticmaalaynaa kambaniyada ugu qaalisan uguna fiican uguna tayada badan ee turkiga waxaan u dhiseynaa model aan weligeed la arkin aana la maqlin guryo isku dembis ah oo isku qaab ah oo isku dabool ah oo issaaran oo maaragtay laba dabaq ah oo habeysan qolol waasica qololka waxaa waa inaa waxaa dhigata weysid ma ogiye weyninka ka batay waa shan qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha qolka shaqaalaha kuu gooniya oo ilmaha kaaga bannaanku ka yahay inta kale gurigan waa iswata qolka masterka keliya waxuu u kala baxaa dhowr nooc meeshii oo jiifka meesha fadhigiisii istoorka dharbedelka iyo maaragtay qolkii musqushi inta buu leeyahay sidaasoo kale wuxuu leeyahay balakoon cajiib qololka caruurta qol ayaa musqul leh musqul kalena bannaanka ku taal kor waxaa ku taal saddex qoloo jiif oo caruurta ay leeyihiin iyo qolka masterka kor waxaana ku taal saddex musqulo hoos waxaa ku yaal qolka martida iyo qolka fadhiga wuxuu wataa laba musqulo qolka waxaa usii dheer shaqaalo musqushiisa bannaan ku taal jikada waxay wadataa istoor laba istoor waa guri aad loogu faryareysto cajiib badan dad badan ayaa waxaa soo baxay oo waayadan dhahay sikamo
kambaniyada qaarkood waxay u dhisayaan isku moodan wax ka jira male walaalyaal. dad waxaa jira iska soo baxay mugtaa bilaadanka cadowlgama waa io xasad. dad waxaa soo baxay dhahay kambanigan guryihiis waa qaali, kambanigan waa laga baxay xilligi laga faa'iidaysanay guryihiisa, kambanigan ma aragtay oo sikamoo ka dhisay oo culimmada waxooda waa qaali. walaaliya dadkaas waa dad xasidaa, dad rabana maaho horumarka dadka kale walaalahood. markay la yaabeen waxaa la nimid nidaam iyo maaragtay management iyo maaragtay material iyo quality iyo design ayay dad badan waxay xasdeen qaab dhismeedka iyo nidaamka annaga guryaha ku wadna. soo waxay keeneen markii inay guryaheena duubtaan ee videoyadooda gashtaan ee dhahaan maaragtay sikamoosan baa loo dhisayaa, guryaha culummada waa qaali, waa laga gudbay xilliga laga faa'iidaysanayay, ee guryaha maaragtay hadda maaragtay qaaliga ka bateen ee looma dhawaa karo, waxaas wax ka jira mal waa kutura kuteenna maa dhaha. waa war aanan saraad lahayn, dadka ku hadlana waa dad jiran aanan caafimaad qabin. sidaa darteed marka walaaliyaa videogan waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha, dadka hadalladaas ku hadlay ama youtubekooda soo geliyay ama shirkadaha videoyadeen inay duubteen oo maaragtay moodalkan qaatay iyo dhismaha quruxda badan oo laga yaabay oo youtuber u wacday iyo dad wax gado iyo dad waxayeysiyaba oo dhaha saas dhaha, ilaahay ha uga noqdaan, annaga ma rabo inaan videogooda soo qaato ama aan youtubekooda soo masuuro ama magacooda aan sheego. qofka asagaa is og hadduu videogan daawtay, hadduu videogan daawdo ama fiiriyo asagaa is ogaanaya. dadka youtubekee ku xiran oo videoyada soo daabtana ama soo fiiriyana way ogaanayan. waxaan rabaa inaan u sheego macaamiisha igu xiro ama khaasatan soomaaliya oo dhan, wixii ka raba guri inay ka gataan sikamo ama ka iibsada nairobi kenya guryo ku saabsan dhulal iyo dhismaba, waayadan dambe dad waxaa jiro duubto kambaniyada ay arkaan qualitygooda inuu sarreeyo ama tayadooda inay xoog leedahay ku xayeysiiyo ama simbal ahaan u qaato ama sambal ahaan u qaato oo sambal waayo, kanaan waxaan tuseenaa saanoo kale loo dhisa guryaha sikamo saanoo kale loo dhisa sambal ahaana usoo qaadanay videogan dhahaayo wax ka jira male. sidaa darteed marka walaalayaal waxaad ogaataan guryahan dhiseeno iyo qaabkan waxa u dhiseeno qofna la wadaagi kar male, waa waxa annaga la niman oo soo hindisnay kambeni aan ka keenay turkiya dhisaayo nidaamkii quality. sidaa darteed markaas waxaan jeclaa macaamiishii walaalaha inaan la wadaago annaga kambenigeena kambeni ka raqiisan ma jiro nairobi, kambeni ka tayo fiicanna ma jiro, kambeni ka kuwaalid fiicanna ma jiro, kambeni ka wanaagsan ka macaamil fiicanna ma jiro, sikamoo boosaskaa gadeena boosas ka raqiisan ma leh, dhulalkaa gadeena dhulal ka nidaam fiican ma leh. sikamoo dadkaa lagu dhacaa dhulal beena laga iibiya waraaqo beena la siiyaa, annaga dhul waxaan yaheenaa sax waraaqihiisa iyo nidaamkiisa ay fiican yihiin, tayo leh, nidaam leh, waraaqo leh, dokumenti leh, sales agreement leh, looyaro leh, total deal leh, sabar looga leh. sidaa darteed marka gurigan aa arkaysaan oo sikamo aan ka dhiseen oo nihor yaallo kambanigeena basaa dhisi kara, kambani kale awood uma leh. wararka suuqa lala wareegaya iyo waxa la sheegsheegaya iyo dadka soo duuduuba oo youtubekooda gashana ama kambanida dhaha noo soo duuba oo saanoo kale noogu xayeysiiya, ogaada wax ka jira male walaalya. dadkaas waa dad raba inay magac ku raasadaan dad kale, ayagana waxaa leeya walaalaha ka waantoowaan hana iska dhaafa, waa ceeb youtubekaada ama beecsharadaada iyo businesskaada inaad dad kale sambal ahaan usoo qaadato oo tiraa saanoo kalean u dhiseena ama saanoo kale waayo, ama dad walaalaha tiraa kuwan waa qaali waa lagama faa'iidaysan karee kuwan kaale ka faa'iidaysa, xagga sharciga islaamka xataa kuma haboon. wax haddaad gadaysa ama wax ka shaqaynaysa ama wax xayeysiinaysa ama rabtiin wax lagu gado, markaasa nidaamka ilaali. waxaa leedahay kufaan gurigan iyo dhiseenkan iyo qualitygan annaga iskale, albaabkaasaa arkaysa waa albaabka guryahan dhiseen, dhulkaana arkaysa waa dhulka annagaa dhiseena sikamo sukuurad leh, nidaam leh.
لكن دد بقى توقني مكو سوغل وحكا دوبتوبتو وحي أحادام وحاربا والعلاح إلا اللوو ذاك مركز أشيرو سيكامو أنا دولار كان كردسينو ودولار نظامسونو وراقا دوكمينتي لي ودوين لي أجرمنتي لي لويرا لي سيدا درتي مركز تهدارب إنا سيكامو وحكا قدت دادك إهل كوي ويدي قف كساه ويدي وحادا عدد بدا محاجرو جعل دادك وحود إني سوقاتان وحود كو يفتدا عم السنبال هامو سوقاتان السنبال هامو سيدا درتي مركز ولادي دول كاساني هينا ودول رقيس وقف كستو وحيسي غف وحيسان قدكرو قريها أنا قدينو وقريو سيكامو كيالو عسلي وكان بني تركي بسهل وشان قول يفدي قولك شقالة اسكورسار دولول كينو واهينا بوس كينو واهينا كوري كينو واهينا والاقة فايدة سكرة والرقيس واي قالي مو اهو وقادة دادك اللو ريقا دولكاس لغا ما فايدة سكرة وابنتون دولكاس واقالي وابنتون دولكاس والاقة بح وقتي لغا فايدة سلا وابنتون دادكاس وادد عن اقون نظامك دادك اللولا قمعص اما دادان اله كعبسني وحسا كوارتوا وحانيشي غانو ولكن شيق ليمان عليه انسي كمو اهنا دول رقيس اه انا هنا دول وناكسن انا هنا دول تيله انا هنا دول كفي عام ان لدقو انا هنا كمبنية عصر دول لسايا قولي رقيس اي بوسس رقيس بوسس لباتن كون دول رهنا كوشن لباتن كون دول رهنا كوصدن كون دول رهنا كوصدن شن كون دول رهنا كو أفرتم كنا دولار هنا نوع كست واحد وكوادو وقدوة أكتيس يكوسي كم واحد يكو مارتي سكول كهندي دولو يكو مارتي شيء لام يأفكو ذا سال يكو مارتي سباكي كويال أنت بواحدنا لكن ده دول سباكي كويال دول فك فك كديك أنا سيكمو كويال لعج لعج نقصو قرن دهاي دولن وعانا نيه اسكيلالية وحا قدر نيسا مركز سفيري دولكا قدر نيسا مركز سفيري دادكا حكا قدر نيسا مركز سفيري دادكا لما عمل وحكا ستو يوتيوب لسوق لي اما فيسبوك لسوق لي ها امالين وح توصم وحف يعني وحف ما اسكو جناب دادكا وحكا قدر نيسا مركز اسكفيري نوعود ايقاب كودا قفكا ستو صوها لها امالين هذا الكيس نورنيا وحن ولا لها إمعاميشي أصحابتي وحن مركزتان وشيغا دادكا وحكا قدنيسي مركز إسكافيريا هادا ربطان وحتا يله دادكا أقلمو إني وحكا قدان أما يقان وريستو أنه مركز وحن نوو إمانيسا دول وناكسب والرخيص إيه تيله قف وحيسي قف وحيسن كفا إيدي سكرو قف شقي قف شقي كفا إيدي سكرو فقريها أبارتمنتي وأفر سنو بيمنتوا guriyaha filadana waa hal san iyo bar baymato waa boqolkiiba 30 la dhigaya lacagta kala 4 sano lagu bixinaya hadii apartment tahay hadii filaha hoostaan hal san iyo bar lagu bixinay guriyaha anaga dhiseen waa guriyo masajid leh madaris leh swimming pool leh gym leh cafeteria leh meel ay ilmaha ku dheelan leh motor leh ceel leh biyo leh sukuur leh cctv camera leh wax kasto qofka bilaadanka u baahan oo halkaas ka heli sida dartay marka walaaliyaha waxaan walaalaha ku codsanay inay markaste u baahan guriyaha ama xaafadaha inay ka yeeshaan ama deegaan Kenya la soo xariira wixii ganacsi iyo wixii tale ah boosas raqiisa iyo guriyaha raqiisa kamera turkiye dhisaa taleefan kan halkaas ku soo qoreyna insha Allah wixii talab bixina noogu iibaan insha Allah wixii ganacsi noogu iibaan إن شاء الله أصحابته غارسيا أدت كفا إيدستان كليب كان ولا راح كلا غارسيا سيوقف إيدستان إلهني بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.